غياب كحد ضيا او رينو ما رينو كحد ضيا او رينورا او كحد ضيا ارمها عوارها بيرو قودشد يو سو بيغلت او دات يو حقوقشا يو حقوقتا انو هايسن او مشني هايسن بيرلي دات كي بورها يا خولا هايستاي او خولي كما دينو عوار كو دحبل عوار با هايسن واي قولولين halka qulayn xoolii way soo bixdaan oo ku yoo farmaran bay intooda badani ku yoo xoolii la soo noqon bay soo noqdeen way ay goobeen musikaas sidaa aan ka hadlanaa dawladda waxaan ku codsanayna oo sheegnaa dawladda waxaan u sheegnaa shaashinka waxa la taray dadkaas mugla waxa loo taray intii la kaba meesha dhibaatooyinka ku badan tahay waa loo gudmaday dadka waxaan leenahay hal loo gudmado si mugle hal loogu gudmado dawladdu waxay karto iyadaasku wuxuu karaa dadka ah loo gudbadaan leenahay waxaan la siiyaan leenahay beerahana dadka ah laga gargaaraan leenahay shaashinka dadka waqooyiga u sii daran welida ku xoolihii intay dhaadhaceen bay haddana xoolihii xaggii kaga yimaadeen waxaan leenahay shaashinada dhulka aan soo qornay een magacyadooda soo qornay dadkii joogo een shaashina weli heli maanta ha la xusuusnaado baahibaa laba xaggii jirna baahibaa maanta dadka hadlinaysa awal lamaba hadli jirin qol waxba haysta maanta waa baahi waxay wabyaashu la hadlayaan dadka waxaan leenahay maanta si weyn ilaahay baa weyne si waxtar leh si maaragtay waxqabad leh dowladda soomaaliland waxaan ka codsanaynaa madaxdeeda waxaan ka codsanaynaa dadka arrinta abaar ahayo waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi deg deg oo mugle dadka ugu soo gurmadaan oo ay arkaan oo yimaadaan oo ay wax u keenaan oo dhulka qaarkii waxbay heleen dadkaan sheeganaa waa dadan waxbay intaan helin weeyaan dee ilaahay baa wax dadka wax gaadhsiiyeen dadan waxba weli helin baan ka hadlanaa oon weli weli aan waxba la siin liitana dadka kale kolka ay arkayaan nabgeeyo waxay qaarmaya oo qaar wax la siinya nin yar siibki weeyaan taas dadkaa waxa la siiyaan leenahay ha lagu soo gurmadaan leenahay dhulka hal la arkaan leenahay waar maanta waxaan leenahay beeraha lagama hadli jirin waan hadalay hadalka ah la tixgeliya leh wasalaamu calaykum halkan waxaan ku joognaa aqoon-yahanno salaadiintii beesha reer nuur awqaashii beesha reer nuur iyo waxgaradkii beesha reer nuur waxaana kiciyeyna waxa weeyaan dadka iyaga walaalaha ee tabaalaysan ee xagga buuraleyda iyo oogadaba abaarta xuni ka dhacday siiba buuraleyda oo raashinka abaaraha loogu talagalay ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenku cabashaan u jeedinaynaa inaan la gaarsiinin dadkaasi xoolihiina way ka dhammaadeen laakiin weli dad bay gaajidishu u baanaan maqlin iyaguna way ku xigaan dariiqii xooluhu ay mareen bay marayaan waxaan ku codsanaynaa dowladda iyo guddiga loo xil saaray abaaraha inay xil iska saaro dadkaas soo eegaan inay baahidooda tagaan oo dad muraaqibeeya soo dirtaan oo la arko waa 24 meelood intaanu ka hadlaynaa oo waxba weli aanay gaarin sidaa darteed waxaan ku codsanaynaa mas-uuliyiinta inay dadkaa xil iska saaroon oy soo eegaan baahidoodaana inay ka haqabtiraan waxay ka qaban karaan ka qabtaan waayo dadkii hadduu dhammaaday dee maxaa la xukumiba waa la xukumaa baynu jiray baan u malaynayaa beesha reer nuur aad iyo aad bay abaarugu naafeeyeen gurmad baanu u baahanahay degdega in loo soo diro dadka xaaladooda laga wareero xag caafimaad hadday tahay iyo xag hadday tahay raashinba xoolihii way ka baxeen dadkuun ba hadhay dee dadkiina way raacayaan xoolihii haddii wax waayeen lagu badbaadin wasalaamu calaykum guddiga abaaraha beelaha cabashadu ka joogto ee aan weli wax taageero ah dowlad iyo guddiga abaaraha midnaba aanay siinin waa ilaa 24 beelood weeyaan goobo maha waa beelo sidaa awgeed 13 waa waqooyi buurleyda iyo hoosta ka xigtaa oo olbaki weeyaan 11 waxa weeyaan buurleyda oogada ka xigtaa raashinkan yar ee iminka la waday sidii ciddiyaha loo guriya iskiniskinta ahaa saasoo kale ku noqdo beeshii la arko ee waxoogaa laa boqolkiisa la dhigay intii kale way ku qaabansan tahay waxaanu leenahay dadkaas oo duunyadiina ka tagtay abaar adagiina dee tahay nagu dhacday la wada arkaya ay tahay guddiga abaaruhu ee madaxweyne ku-xigeenka uu guddoomiyaha u yahay kolley waxaanu leenahay ha u soo dirto cid hana aragto
أنا قلت لكم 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 أنا قلت marka waxaan leenahay dadka imiga aan u sii halka laga bilaabo amood ee ilaa sibti ilaa kala bayd inta u dhaxaysa waligood waxba lama sii alle waxay dawladdu intaas isay ma jiraan goobahan oogadana ayagana imiga xataa listadana way ka arsan yihiin baaleen ilaa 12 goobad xagana listada kuma jiraan listada imiga la qoray ee ka soo baxday madaxtooyada ee ka soo baxday gudiga abaaraha listada kuma jiraan listadii gobolka kulkan uu qabsanay ee la yidhi gobolka liistadiisa iyo degmada Bakii waa laga gudbiyay la yidhi midna yani gaahin laguma soo dirin hadana marka waxa weeye wax laan maadaama aan kulba liisto de in umadu sinaadaan ay hayd dawladda waxaanu jeedinaynaa umada hala simo umada hala simo hadii wax loo waayo meesha kuma jirto laakiin dadna wax hala siyo dadna wax la siin anaga khalad weyn bayna la tahay madaxweynaha ku xigeen waxaan laan gudida abaaraha ka masuulka ah ummada ala sinde ummada wala simay ummada hadii la kala qeybiyo ay laftada culoobay oo meel wax la simay wax la sin waayo waxa way dadkuna ilaahay ha baryaan laakiin gacanta waxay cidda wax loo soo dhibi waxay ku hayso ummada hasinto arinta muxuu awdeed way ka dhawaajeen magacyada dhulka aan wali hadda degmada Bakii ama degmada Boorama aha noqotee oo intaas oo beelood oo 24 oo magacyadooda aanu halkan ka akhreyno waxaan si cod dheer iyo cod gaaban intaba ku gaarsiinaynaa waa gudiga abaara heer qaran ilaa heer gobol in arintan oo mar yanaas oo waxaan xogalkanahay oo liiskada hore u gudbinay oo nidi muxuu dhulka waxa la gaarsiiyo dhinacyada muxuu ahaa darifyada ka xiga mawquuqiga ka xiga ama galbeedka ka xiga dadka wax la siiyay meelaha aan ilaa hadda waxba la gaarsiinin waxaan codsanayaa ilaahay ba caawimo ma lahayn in dadka muxuu ahaa gudiga abaara ka shaqeynaya heer qaran jeer maagooda ugu sareeya ilaa ka ugu hooseeya inay ina dheer u yeeshaan oo wixii imika hore hadii aan waxaas ag maray oo wali hadana wax la siinin dadka iyadoo wax la siinno dadka ana waxba aanay helinin waa muxuu wax wala qab dadka hadii wax la wada siiyaan oo waxba qab laakiin haddii qofka agtiisa wax lagu siiyo isagana la wax baax wax gaar ah ku asu qofka oranaya marka arintaas muxuu ahaa hadii ay idin ku soo dirateen xaqiiqa waxaas uu ka sheegay in xaqiiqda waliba aad looga hadlo ruka aan wali waxba la siinin degmada Bakii aan kala ka bilowno ool Bakii ruqi qabuurta qardhiile baysaare kaxda kala bayd aw nuurka seemaal laas khadar buxunka sisibta xaggo buurleyda dhulka ka sareeya ay la hadda muxuu hayaa dowladda ka taagantaa dhiladan waxba ilaa imika la gaarsiinay waxa weeye duud weyni waxra waalisley garbi kala bayd ma garbi haadley baal dheere adma dooni geedka goba abdimaagad amnuud qalloo dharaar waxar qabri daaweed sabab wanaag waxaan ku codsanaynaa dhammaan dhulkaan soo tirin magacyadaada walaalkuu iyo ugu dambeyn walaalkuu dhammaan dhulkaan soo tirinay oo ku jira muxuu dhulka ilaa hadda macaan waxba la joojinin gudiga abaara ka socota oo wax gaadhsiisa aanay jirin in sida ugu degdegsiyaha badan waxaan ka codsanaynaa inaad wax ugu degdeg gurma degdega ugu soo fidisaan waxaan u leenahay daan lahayd beesha reebno in dadkayagaasi weli wax alla wax loo qabtay aanay jirin abaaraha taagan imika ee socda ama uga haata ama uqoy haatee haba yaraatee inayna liistadiba ku jirin dhulkaasi sheegan oo dhan 24 goobad weeyi 13 uqoya iyo 11 oogada sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa guddiga abaaraha iyo dowladda Soomaaliland in dadkaasi abaaraysan in wax loo qabto maanta waxaan ka hadlaynaa raashinkii soo gaadhay gobolka awdal habeen maalmahani waxa weeyaan waxaa jirta muddo wax la qorayay goobaha waxa weeyaan wax lagu doortay ilaa iminka ma hayno goobahaasi iminka raashinka loo qaybinayo waxa weeyaan 24 goobood oo qaybina Bakii tahay qaybina Boorama tahay oo degto beesha Reenuur ayaan waxba laga qaybin waxa weeyaan guddiga heer qaran ee abaaraha
waxaan leenahay een hal soo eego dhulkayaga hanan la dadkaasi abaareysan hal soo gaado waxa weeyaan 24 ka goobood ee ka tirsan degmada Boorama iyo degmada Bakii meelna wali waxba laga ma qaybin een marka aad isku eegtid gobolka meelo badan oo een degmada Boorama galbeedkeego kale ee goobaha wala wada siiyay laakiin bariga degmada lama wada siinno ma gaarin degmada Bakii qaybteeda hoose waa la siiyay qaybteeda dushana lama siinay hadaba wax lagu xushay ilaa imi kama garanayno gudiga abaaraha ee heer qeyb qaran iyo heer gobol waxaan leenahay bal dhulkaasi isla lagu qaybiyay een ee hannaga hannaga maxay ahay hannaga jeer jirsi waxa weeyaan imikana waxaan leenahay wixii dambe yimaada 24 ka beelood liiskoogii waan haynaa waan soo gudbinaynaa waxa doolaynaa in dhulkaasi lagu daro oo raashinkaasi la soo gaarsiiyo haddii wax dambe jiraan waxaan leenahay guddiga heer qaran waxaan leenahay cadaaladda iyo sinaanta gobolka loo sinaado waxa weeyaan dadku waa dad wada dega gobolka qaybna in maxay ahayd qaybna wax la siiyo qaybna laga tago dee waa waxyaabaha cadaaladdu ku imanayso waxaan leenahay gobolka hal la simo guddiga heer qaran baana ka mas'uula ciddii iyagu ay u xil saarteen ee goobaha soo eegtayna iyaga dabagal ku sameeyaan oo hal la eegaan inay waxan saartahay.